حسبيغا وداني يا أورور كاكا وسو دويني يا سباهي سيغود إما كينتن دم بوحد مودة إن أي صو أورور ساس قدي أو أي لسكو صو بير بير أيو أو أي رشدي صوفي أنا صو إسبدل دكو أنا وليان ورنيا ودن كمانتا أدويد وين سويكس أدويد مادامي إن سويكس هل غضبي إن نجي kulantii aboon daawadayaal waxay la jooga ugaasa abdullahi xariir haaji diriye oo kamid ah madax dhaqameedka Soomaaliland bal maanta waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka iyo sidoo kale isku biiritaanka ama isbahaysiga ay sameeyeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo sidoo kale ururka ka in ugu horeyn waa ku soo dhaweynaya ugaasa bismillaahir rahmaanir rahiim wa bihi nasta'iin ala muridiya wadiin wa ba'da assalaamu alaykum rahmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad baad mahadsantihiin in CB TV oo aan ku soo booqday xaruntooda Cabdiraxmaan Yare iyo Bahdiisa kale ee in system kubo waan salaamaya salaanka bacdi waxaan maanta idoo ku yimid aan doonayaa inaan laba saddex qodob ka taabto xaaladda wadanka oo maraya wiigii u dambeeyay ama bishii u dambeysay in ugu hore waxaan doonayaa halkan inaan mahad uga celiyo ama aan fikirkayga ka dhiibto bal waxa ay la tahay xisbigii weynaa ee wadani iyo ururkii ka isku biiridoodii horta in sida inta badan umadu ay qabto ayaan qabaa xisbiga wadani iyo ururka ka ah waan soo dhaweynaya isbahaysigooda oo waa isbahaysigoodaasi waxay ala fara badan buu qaranka ugu filan yahay dadkii bay ku soo ururaya waayadan dambe waxaad moodaa inay dadka la sii kala fogeynayay ama ay sii kala yaacayeen asqaad moodaa inay nagu dhacday xagga siyaasadda ah imika intan dambe waxaad moodaa inay soo ururaysa asqadi oo ay la isku soo biirbiirayo oo ay rajadi soo fiicnaanayso oo isbeddel dadku ay naawulayaan waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waan soo dhaweynayaa isbahaysiga cusub ee xisbiga wadani iyo ururka ka ah guul iyo gobonimo aan u rajaynayaa waana ku faraxsanahay qodobo fara badan oo in ijtimaaciye iyo qaar iyaga u gaariba kolay way ku dhex jiraan isbahaysigoodan xagga shacabka marka la eego dadkii sii kala yaacayay way isku soo dhawaadeen waxaad moodaa inay iminka quluubtooda isku soo jeesatay isbeddel ay doonayaan taasi waa xaggii shacabka in xagga siyaasigana dee kolay danahoodu bay iska dhex arkeen xisbiga wadani danihiisu buu ka dhex arkay ururka ka ah ururkaana waxaan aaminsanahay inuu danihiisu ka dhex arkay xisbiga wadani guushiina waxaan aaminsanahay inay halkaa ku jirto insha allah isbeddel qeyr qaban ilaahay baan ka baryaynaa gobonimo iyo guul waan u rajaynaynaa isbahaysiga cusub taasi waa taa isbahaysiga qodobka labaad aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye in allahumma salli ala maxamed maalmahan dambe waxa soo dhacay waxaa la arkayaa oo degmooyinka magaalada ama xaafadaha ama degmooyinka kale ee regionka ama degmooyinka Soomaaliland oo dhan aad meelo badan ku arkaysaa xafiisyo ama urur ama xisbi uu furanayo xafiisyadaas oo xaafada gudaheeda ama rabshado ama dhagax tuur ama la xidhayo ama si xun loola dhaqmayo taasina waxaan aaminsanahay nabadgelyada waddankeena wax u dhimayso annagana qodobka nabadgelyada dowladda saameynaya wax u naga soo gelaya marka waxaan leenahay dhalinyarada aan ku wacyigelinaynaa qofku waa xor dimuqraadi baa la yahay ururku doona ama xisbigu doonaa buu taageeri karaa waddankuna waynu wada leenahay hadal qof barnaamijka quri aynu guul ku gaadhayna waxa weeye dimuqraadiyadda inaynu ka shaqaysiino oo qof walba fikirkiisa la cabiro marka doorasho laga hadlayo cabirka qofka ayaa la doonayaa qalbi in la cabiro in aqligiisa meeshuu doonayo inuu in ku biirayo isagoo xor inuu ku biiro ku kale aanu doonayo inuu ku biirana waxa la doonayaa in nabadgelyada uu ka helo oo isagu xisbi buu taageersay haddaanu xisbiga u taageersay kiisi ahayn waa inuu dimuqraadiyadda ilaaliyaan nabadgelyada laga hela marka waxaan aaminsanahay in arrintaas xaafadaheena ay ku soo noqnoqotay rabshado badan oo nabadgelyo saameyn karaana way ku dhex jiraan arrinta dhalinyarada asxaabta qaranka iyo ururada ku jira ee xaafadaha kala gedisan ee waddanka degan bari iyo galbeedba waxa hadalla ka soo baxaya meelo rabshada ka dhaceen baa ka soo baxaysa maalin walba arrintaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo alxamdulillah rabbil caalamiin maanta ilaahay uu ii saamaxay arrintaas ujeedada koowaad inuu leenahay horta waxa weeye kow inaan nabadgelyada ilaashanno nabadgelyada wax allaale iyo wixii ka hor imanayana waxaa loo baahan yahay inaynu gacan bira ku qabanno dowlad iyo shacabba waa inaan nabadgelyada ilaashanna nabadgelyada darada waxa keenayana waa inaanu dhinac uga soo wada taagnaa mucaarad iyo muxaafidba waayo bayska koowaad inuu ku fadhina waa nabadgelyada marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo dhinacay ka soco dhinac kasti ka socotaaba waa inuu joojiyaa asxaabta qaranka waa inay way siman yihiin ururadu way siman yihiin dadku waa xor cod baa la ysku bedelayaa
marka xisbiga adu aan taageersadeen xafadada uu ka furanayo xafiiska taad erdaa fuun kaaga hadii aad kala baritoole adna xafad kale laga xidhi doonaa halkaas ay nabad gelyada marka ka xumaanaysa marka waxaan leeyahay warni arinta shacab ahaan dhalinyaro ahaan waliba especially aan aad uga fikirro timuraadiyada maskaxda aan ka shaqeysino nabad gelyada aan ilaashano arrinka mar dambe yeynaan ka maqlin gobolada Soomaaliland waxa noocaas oo kala ama systemka noocaas oo kala ayaa ka dhacday qodobka saddexaad ee aan doonayo maanta waa inaan ka hadlo waxa weeye warniyo waddanka maanta adduunyadu way soo eegisay adduunyadu maadaama ina soo eegiso hal qodob bay inaga eegaya halka qodob ay inaga eegayna waa doorasho doorashadaas madaxweynaha waxa laga doonayaa sidii uu balan qaaday inuu 13 November doorashadaasi sideedii ay ku dhacdo waddanku maanta waad ogtihiin xaaladuhu ku jira maanta isla sheekeen mayno maalin walba ku noqon mayno isbeddel ayuu baahanyahay waddanku isbeddelkaasina doorasho xor iyo xalaal oo waqtigeedu ku dhacday ayuu ku imanayaa marka waxaan leeyahay madaxweyne doorashadan waa waqtigeedu ku qabataa waddankuna isbeddel buu doonayaa isbeddel qeyr qaba ilaahayna siiya nabadgelyana ay noogu dhacdaa khayrna ilaahay baan ka baryana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حريد نمبركا قابن 121